صدح يلا باتنك بشمي سنة كستيق وحدوني ده دعالده إذا لغا حسان ما ننتا فيستولها دونك أما حنونك اللو يقانو إسكو فرانكا مناصبة دو سوق بنقابية عسبي تلقى الله لأي مقالة بورما يا وحاك سوق يبقالي مسؤوليين أي كميديهين أقل سماه قودي وسارة دعاف ماتك سومالي لان محمد عبد حرقي مامولك قوبالك كدق مدى يبورشد قيبه إذا كلاك ديسان قهر رينتي وحا مناصبة داسيكا لأي دكتر سعيد أحمد والهاد أو كوديرا دي ديباتة دا حانون كايسكو فرانكا أما في استولاها اللو يقانو وحانو كوديرا دي سيداي وحوك قبتين عسبي تلقى الله لأي hospital kan Borno National Sister Hospital waxa la furay 2008 ujeeddada loo furay waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarka qaba xanuunka isku furanka sanadka markaa 2008 October ayuu hawl galay illa imika bukaanada la sameeyay waa 4000 boqol iyo 4600 bukaan bukaanada boqolkiiba 99 waa lagu guureystay meelaha ka kala yimaadaan dhamaan gobolada ee Soomaaliga laga hadlo dhawi ka yimaadaan Jabuuti ka yimaadaan Soomaaliland Soomaaliya Kenya imika waxaan gaadhnay in yaani way ka tirtirantay awdal salal gabeel iyo maroodija bariga Soomaaliland bi hadda ku hadhay iyadana imika aad ugu yaraatay waxaan rajaynaynaa hadii aynu iskaashano dhamaantiin on arrinka dhinac ka wada joogsano in la wada tirtiri doono ambassador system kaas ayuu hospitalku inta badan ku shaqeeyaa sanadkiina waxa la sameeyay ilaa 400 case ilaa waxa la sameeyaa 4 shan campaign baa la sameeyaa inta ka dhaxaysana routine bay shaqadu socotaa marka daily way iska socotaa shaqadu laakiin kaambeynadu way ilaa 3-4 jeer ayaa la qabtaa kaambeynada intaasii wixii ka dambeeyay waxa munaasabadaasi ka hadlay haweenkii iyagu laga daweeyay xanuunka isku furanka iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo iyaguna cusbitaalka laala uga mahadnaqay xaliis soo gudbiyay dhanka ismaay way soo gudbiyay xaqiiqadii shaqada waxa kama qaban karno waxa lagu soo gudbiyay muqdisho markay imaaday xaliis dhahay gabadhan waxba laga ma qaban karo waxa ligeynaya isbitaalka Borno sidada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physically iyo mentally ku keenta dhibaato badan UNFPA waxay kala shaqeysaa Borno National Hospital iyo iskuulada macnaheedu waxa weeyaan inaan is xasuusino inaan ka warhayno iyo inaan ka qayb qaadano inaan ogaano dhibaatadiisa inaan ogaano halku marayo aan isku furniinka ama obstetric fistula waxa la yiraahdaa waa wax ay keento hooyada marka ay dhalayso okay way jiraan sababo kale laakiin mostly waxa weeyaan hooyadu marka ay dhalayso amada yaraan ugu guursado waa xanuun ay dareemaan hooyada ay dhibta ku dhacday iyo hooyadeed waxa soo raaca aabaheedo inta xoolaha la haysta waxaan isleeyahay xanuunada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa isbitaalkani waa isbitaal kamid ah isbitaalada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku faanto in loo sameeyo counseling waxna inuu yahay xanuun iman kara lagana bogsan karo aasaasaha dhaqtarka walhad iyo qaws way ku mahadsan yihiin dadkii ay daweeyeen ee 4000 qof gaariyay waxa laahay ilaahay khayrkooda hayna siiyo cudurka fistulahu waa cudur dumarka dib ku haya dibtaas oo ah tumorala iyo dhibaato ka socota oo gabadha ku dhacday Axmed Diriya Iltire wararka warbaahinta SBC Borama